gudoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan Maayir ku xigeenka degmada Laascanood ahna ku simaha Maayir ka isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo masuuliyiin kale ayaa dafuray biyo dhaamiska ay gudida abaaraha dawladda Soomaaliland ugu tala gashay gobolka Sool waxana gaadiidka biyo dhaamiska maanta loo diray deegaanno badan oo hoos yimaada miyiga degmada Yagoor ee gobolka Sool iyadoona ay isla maantaba biyaha si gaareen dadkii ay saameysay abaartu Ahmed Maxamuud Xirsi isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sool iyo Maayir ku xigeenka degmada Laascanood ayaa goobtii lagu kala dirayay biyo dhaamiska ka hadlay gudoona gudoomiye saaka waxaad bilaabaysaa hawlgalkii ugu ballaarnaa ee biyo dhaamiska gobolka biyaha Sool waxaan u malaynayaa waa barasaabkii ugu horeeyay ee xaalad noocan ka jawaaba waa sidaasad ka sii badisid ma haddana waxaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo tiimkayaga superficialka hawshaasi soo qabsootay iyo TV-ga qaranku waxaanu jecel lahay inaanu superficial sabayno oo waxa la soo qabanayo aanu ishayada ku soo aragno kuna soo gudbino caawa waxaan iyadoo gudoomiyaha gobolku hormuud noogu yahay la bilaabay biyo dhaamintii heer gobol aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horeeyay isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo foosaartay waxaan ugu dardaarmaynaa inay si transparentia ay dadka ugu qaybiyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Diiri ayaa ka warbixiyay biyo dhaamiskan ay dawladdu ka bilowday gobolka Sool waxaanu taaganahay waa riigii sii xawle oo saakaan ku waabariisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyaha ee loo qaybinayay ama guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo dirtay gobollada Soomaaliland oo dhan waxaa leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheriyaan saraar iyo xaysimo lacagtaasoo dhan $29,900 waa feyskii hore iyo labadii booyadood guddida abaaraha oo iyagu ka shaqaynayay degmada Xudun maantana u bixi doona gobolka Saraar waxaa leeyahay guddida abaaraha ee hormoodka gudoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha waxaan uga mahadcelinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan ama baaqi ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxay u kala bixi doonaan 7 goobood in aanay jirin wax la yidhaahdo qaraabakiil ay noqoto qof waliba ammaanadii loo dhiibay ummadda inay u simantahay shacbigu waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliland dawladda Soomaaliland ee biyahan soo gaarsiisa ayaan u mahadcelinaynaa mar walba inay biyahan soo gaarsa anaga liidano oo biyo rabna ayay biyaha noo keeneen marka mar walba waa u mahadcelinaynaa waxaan u mahadnaqaynaa dawladda Soomaaliland ee biyaha noo keentay xaaladeedu maasha Allah waa fiican waa nabad qabnaa waxtarna waa u baahannahay guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahan soo gaarsiisay dawladda waa u mahadcelinaynaa si waan bay u shaqeynayaan waana uga mahadcelinaynaa waxaanu u mahadnaqaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo gaarsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen waqti loo baahnaa ujeedaan dee waa bilaabatay insha allahu waxaanu rajaynaynaa inay intaa ka bataan Samir Siciid Bile Gobonnimo TV Laascanood.